gudoomiye xisbiga mucaaradka ee wadan ee wadanka Mareykanka ahna musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Murada Jeex Ibraahin Aadan Awqoob ayaa munaasabad ballaaran oo maanta taageerayaashiisu ugu qabteen hotel Shiraaqle ee bariga magaalada Hargeysa ayna ka soo qayb galeen uqaal waxgarad haween dhalinyaro ganacsato iyo mudan kale waxa uu si rasmi ah u shaaciyay inuu iska casilay xilkii iyo xubinimadii uu xisbigaasi uu ka hayay. Waxaan ka mid ahaa xisbiga Waddani muddo ku siman 10 sano oo ka soo bilaabmaysay 2011 bishii Oktoobar 6-deed. Maanta ay tahay bisha March 4-aad 2011 waxaan si toos ah isaga casilayaa xilkii gudoomiyenimo ee dalka Mareykanka. Waxaan si toos ah uga baxayaa xubinimadii xisbiga Waddani. Xisbiga waxaan 10 sano haddaan israado dib u celi taariikhda ama maskaxdeeda marxaladan ku bilowno waxay ahayd urur isagoo tartan kula jiray 7 urur. Waxaan ka mid ahaa markaa dhalinyaradii waqtiga badan gelisay inuu noqdo xisbi. Nin kasta wuxuu dareemi karayaa marxaladaasi inay ahayd marxalad qof kasta tacabkiisa dee uu garan karayo intuu gashaday. Waxaan u gudubnay xisbi 2013. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ugu adkaysatay duruufii shaqalaaleed ee u guntaday inay mucaarad ku noqdaan xisbiga kordhiya iyo xukuumadda casilaya xilliga jirta. Waxaan filayaa inay qaar badan la mid xilligaasi ku jireen aynay hankooda iyo himilada xisbiga ay u taageersanayeen ay ahayd rajada ay ku soo toosi jireen subax kasta. Waxaan 3 sanadood oo ka bilaabmaysay 2013 ilaa 15 kadib nolosheedii geedigeedii tagay dalka Mareykanka. Isaga laftigiisa oo waddan cusub oo noloshiisa iyo dhaqankiisa iyo wax kasta u cusubiin, haddana waxaa ahayd mucjisad inaan 69 maalmood oo Mareykanka jooga aan noqdo xogeeyihii gobolka Minnesota. Waxaan xasuusanahay markii 8 bilood kadib aan xilka hayay inaan qayb libaaxna ka qaatay dhismihii Mareykanka ee xisbiga oo ka bilaabmaysay gobolka Minnesota. 3 sanadood oo ka bilaabmaysay 16-kii meel 2 sanadood 16-kii iyo 17-kii oo xisbigu ku jiray halgankii ugu adkaa ee doorashada madaxtinimada inaan waqti badan geliyey oon usbuucii gelin jiray in ka badan 7 saacadood. Waxaan xasuusanahay markii xisbigu ku guuldareystay doorashada madaxtinimada ee 2017 dhacday ayaa waxay is-casilay gudoomiyihii Mareykanka xilliga. Waxaa kala tagay taageerayaasha xisbiga. Waxaa 2020 intaanay bilaabmin ama 2019 dabeeqadiisii waxaa dhacay khilaaf weyn oo ka bilaabmay xulistii xubinimada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee xisbiga Waddani oo ka dhex dhacay deegaankayga iyo xisbiga dhexdiisa. Waxaan xasuustaa iyadoo khilaafkaasi taagan yahay November 2019 in xisbigu ku baaqay mudaharaad, dabeetana xaruntiisa lagu roga dhagaxaa, dabeetana dadka deegaanka iyo xaafadani si toos ah uga hor yimaadeen xisbigay taageersanayeen shalay doorashada. Markay taasi dhacday waxay la soo xeedhay gudoomiyaha si toos ah. Waxaan mushkiladii markaa arkay anguna lahaa qofka ula xisbinimadiisu ka weyn tahay deegaanka iyo dadkaba aaminsanaha wixii maanta qaldamay inay baryaana qaldami doonin. Waxaan xasuustaa inaan gudoomiyaha anigu si toosa ugu sheegay inaan xalka mushkiladaasi qayb ka noqon karo, kana codsaday inuu soo magacaabo gudoomiyaha Mareykanka. Sidaa awgeed xilkan maanta aan iska casilayo wuxuu ahaa xilkii xalka u noqday mushkiladaasi, mana ahayn intuu xisbigu ka fikiray oo iyagu fikireen inaan Mareykanka yahay noo wadi karaya
حلي إلى صوت دكتور ماي وعامل أنا حلو أركي إن أنا هو حلك يسود دبل كريه تيجي وحن كنت داري إن سوسو ريا دكتي لما مالين كريه لما كوني لغات في هذه الحالة عي إبانتيك يوم كورونا فيروس ع بدخل كا دكتور شغال وعي ملك استاذ ديه إن لا يرادنا دكالي وقوم بدماء مريك الصبح وحلاقي أبايا السويديو حسب دوحة قلت لك يا إنا نتورشوا إيش صوت هاي ودمعينا نقدر مشرح قلها وكلا ده بس أنا قلت لك ماي حسب قيمة هاي نالك تورش ده دقالي ده نيمو هاي عد كده نيمو هاي تورشوا إيش سمع الله وحلاقي قلت لك أقولان شيء هاي يا براد ديجان كا يدت كا حسب قو كلي واحد وصير يا فرصة ده إنه كان كوا بلا وصير لوجا ده حسب قا وأستانت حزبك هي مجلس ما كان بيحس شرطها وطنك حرر هي دستورك واحد حق ولا ذهيل وقابله ما حق هذا هذا واحد هذا سياسة وماها أنتوا كل سكوت ده إن ترى هذا كل كاوي يجي ماذا أيوم على قالنا أيوه بنان كيس جرمانا سياسة وحساب وين حساب تسمح وين هذا واحد بلاسمان أو تويا ترى هذا واحد بلاسمان وافور وقلك do the math وحساب دو هو نقوي حزبك هو حكى قدم تا حسابته وحا صويا لا تنجل يعي إن حزبك النقوم قرر حزب معارضة ودوي سابت وحوية ما أنت دورشو يمكن دعي الديان هي برلمان أما وكيلة دو عنو ديما يلاهين قدومي حزبك هو كان كي سنمان هين كرسي يقول مو هين كرسي وقومي همسا أما أحد دوني أما هي واحد كلي حزب فوق ولا يسري لكن بري يقل بيت ذلك ما يستمع صدق إلى ما تدق من دور شو خد عيش قبل هذا برنامج خلاص صار دورني دور الله هو سه هذا أنا حزب جالس هالين مركز لبعض حزب كله لين على نمو كوب يكون تو بقول كيما أما لحد بقول كيما فتشي صدور شو بده يحتوي ويرتاح وحيلها هو مهم سه حزب معارض يكون دولة وحوي مركو دونا يا إنه هانتو كرسي أو سرطان إنه إلى ليه كادر سكيس إنه إلى ليه تدكيسا أود يكرتد على كاميرا للي هانكيس ما هين حس بيقو ما هين بني التورا ما هين حس بيقو ما هين بوجه عصب كينا سياسة ده ما بشنا أقوله وح حس بيقو كتجي عبد هايبن أو ذكر لسان وح كتجي بشير عبد هايبن وح كتجي داود فرعد وحكيت تجاه رج بدن أو سياسيين ولا يقاني أو طبق السنوات دم بيسي كتير حزبنا بس يبدأ ذو حوي تصارف في عوا حاء ديجان كان عن كسر شيء ذو إلا يذكر له فتي ما كل قادة ذي كرسي وحلو شيء جو كان حزبنا ما أنت هدي عند الدعوة وما دعى يسوع عذيران اللي ما هالجزء كتر طبيعي هدول دعوة ودعي ما يعذيران هو دعية خلاف واحد دعي ذو تا ضد بدن oo kula hadal ha matalan degmada iyo gobolka go'aanka siyaasiga xisbiga wadani awgi inay ku waayaan matalan ma aha maanta siyaasad wali waxa asliga ah diinaha amrigaa ee wad yartay kursiga doonayaana muhiimada xoolo soo doortay midan shaqo soo doortay muhiim waxa ka midan doon inay xisbigaas ku yeesho golayaasha ragga mucaanada oo baahnaan oo loogu yeen dhaame لكن كرسي ما هكيو دمبي ايمانت وحول نغطونا من تدكني كوغا غاتان إنا لديمو تاقيرين عدة مودة جيساني وحال دي شيقي عطاق تينو دياشي ديقانكا وحاكو ما هستين إنا دوسقالي استيتر حقلو ديوسي أحداد إنا نغطو مشارحة تقدمين وحاماك تلقى بلاب حوتي حسبي غا تاقيري سان إياكا تاقيري دي نمبرين سان وحال نقبالي أقوان كستو غاتان وخوصالي سان مستقبل كيني كتيغان dhinaca kalena musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Saciid Cabdisamad Saciid Cudhay uqaal wax garad iyo mudan kale oo madasha iyaguna ka hadlay waxay taageero u muujiyeen musharaxa maanta iska casilay xisbiga Waddani iyagoona tibaaxay meeshii intaas oo sanadood ee uu ku tabcayay ee taariikhdiisa wada ogtihiin maanta warku noo sheegay anigu shakhsiyan go'aanka uu inankaan abtiga u ahay qaatay waan kula qaatay siyaasadana waa dud dayr tahay
hadalladaaduna waxay u ekaayeen hadallo liidar ku hadlo qof ummad hoggaamin kara. Laakiin waxaan hadal ka cadaynayaa taageerayaasha haddaan nahay Ibraahim Aadan uu goobay mar hadduu iska cabsiday xisbiga Waddan inaanu annagu iska cabsinay siduu iska cabsiday haddaanu nahay beesh ama deegaanka uu ka soo jeeday Ibraahim ee codka uu ka sugayay inaanu annagu iska cabsinay raacnay xildhibaanka iyaga cabsinaadiisu. Xisbiyada kalaba dee way furan yihiin fulmiye iyo ciid labadaaba kaynu doonaaba inu gelina codkeennana maanta maahe maalinta maanta xigtaynu ka tashanayna halkaynu marayno inagoo midaysan oo aan biiqbiiqin. Inaga mu horreyn Waddani, maanta haddaynu ka tagno inaga dambayn maayo. Guddoomiye cirri hadduu sidhi Ibraahim iyo taageerayaashiisii waad casishay, war asagaynu caslaynow. Guddoomiye cirro, kol hadduu xeer hoosaadkii Ibraahim Aadan uu goobay ka warramayay uu gooyey, taageerayaasheennu aynu ogeyn, innaguna kii saraynu ku yinni. Codkeenna innaga u xora, gacanteennuu ku jiraa. Haddii aan la kadhiyo Waddan iyo wixii ku jira toona siin mayno. Sidaa lagu ogaado guuldarro aynu joognaa ma jirto, guul baynu taagannay. Sidaa aynu isugu xidhannay ee qorsheennu yahay baynu ahaanaynaa. Markaan ku hadlayo afka beesha Bariga Hargeysa ee Isxaaq Caree, wixii ay ka hunguriyeen Cabdirabaan Cirro marnaba uma quurin. Waxaan idiin sheegayaa oo ballan qaadanaa oonu rubaynanaa taageeraha Ibraahim Aadan uu goobay labada xisbiyeed kale cidaynu taageerano inaad fartiinna iyo codkiinna xartiin codkiinna iyo fartiinna xarsooma lihin. Waxaan leeyahay marka koowaad, ninku siray wax kuu sheeg, ninku siray wax kuu sheeg. Markaa runtii wax kasta oo kaa hor yimaada waxa laga faa'iidan waayo aragnimo iyo barnaamij cusub oo xoog lood qaadato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu wax ka khayr badan oo ka sharaf badan ifiya qaraba in Ilaahay ugu bedelo. Cabdiraxmaan Cabdillaahi, Fantastic, Aerial TV, Hargeysa.